محمد فتيكا أو عنكوها زبير المهاجر وعيسى الشباب وحاو وحرنا أرقى قحسة دا انتو يود حيسى لباكن سيدا حيطمكي إلا لباكن لحيطمكي إفركوستيان كان صوماليا صوغالي حلقي محكمة دها وحاوها فرسميقان كي دابعي موقال كي يوغوري إيه الشباب كوبا هيسو انترنتكا إيهدو استعمالي سمقع الكتائب joogitaankii saal shabaab waxa uu ka gaaray hoggaaminta guddi farsamo oo xaliya khilaaf al shabaab ka dhex jiray gaar ahaan dhinaca kala taabacsana gudaniyihii dhintay iyo sheekh muqtar roobo abu mansur laakiin guddigaasi waxa uu xubsiibtay guddi maxkamadeed oo aan la fulin soo jeedintiisii iyo awaamirtiisii intaba zubair al muhaajir waxa la xiray galab magrib ah oo nolosha loo aqoonsaday afgaan iyo macallin burhaan gudaha baraawe waxaana xilligaasi loo sheegay inuu xukuman yahay waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Twitterka ku shaaciyay khilaaf al shabaab ka dhex jiray gaar ahaan fariin uu u diray al qaacida afgaan oo ciwaankeedu ahayd ana nadiirul uryan zubair al muhaajir oo dabayaaqadii October 2019kii isu soo dhiibay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaan weydiiyay su'aalo ay ka mid tahay maxaa kuugu yaabnaa intii aad joogtay Soomaaliya laakiin waxa uu ii sheegay waxa maanta aan idin la wadaagayo Soomaaliya markaa tan laga soo bilaabo 2006 ilaa maanta xilligaana joogto marka laga tagay hadda intii yar ay dawladda martida u tahay sax intii kale ee waqtiga shabaab kulli ma joogin qof hadduu ku yidhi maxaa ajib kulaa Soomaaliya ku soo aragtay maxaa ku jawaabay Soomaali ama shabaab aan ka arkay shabaab yes shabaab Soomaa haye waxaaba ajeebka oo aan ka hadlay dhinaca sharciiga iyo qaraxyada iyo dadka iska dilaya iyo takfiirinta iyo waxaas laakiin waxaaba kale oo indhahayga ku arkay gaar ahaan xabsiga markaan ku jiray waa tacdiibka xabsiga waa hal qolans marmaras kula xirna dhowr niman ah oo dhalinyaro ah oo ay ku tuhmeen waxyaaba oo basaasnimo iyo waxaas gaar ahaan waxaa ka mid ahaa nin oo dhalinyaro Cabdullaahi Geeli la dhihi jiray marka xabsiga mankan ka soo baxay waa maqlay inay toogteen waxay ku eedeeyeen hawlgalka oo Faransiiska ay ku qaadeen Buulo Mareer ee ku eedeeyeen bas anee qolkayga ku jira waa la geliyay anee wiilkan mas ogeen mar hore bas waa sheekaysan jirnay iyo waxaas waa arkay maalin walba habeen walba meel duur ah ay la tagi jireen ay tacdiibin jireen asoo tacabaan ah ala celin jiray ma fahantay bas waa la hadli jiray waa la socday xaaladiis yani wixii lagu tuhmay iyo sidii ay tahay xaqiiqada sidii ay tahay waa sheekaysanay ani waxyaaba badan uu ii sheegay mana marka waxaan ogaaday in nimanka in wax been ah inay ku ridaan bas ay rabaan ma fahantay marka tacdiibka way sii wadeen way sii wadeen markasta waan ku dhiirigelin jiray inuu adkaysto inuusan qiranin wax dambi ah aduusan gelin ma fahantay hadduu asaga hadduu sameeyo ha qirto asay u tahay laakiin aduusan sameynin inuusan qiranin wax dambi uusan gelin ma fahantay bas uu adkaystay waa adkaystay laakiin ugu dambeyntii waa adkaysan waayey waa laga saaray meeshaas qolkeygii waxaan maleynaa way ogaadeen ina sheegaysanayna iyo waxaas way ogaadeen way ka saareen qolka meel kale geeyeen bas markaa xabsi aan ka soo baxay waa maqlay in la dilaan inay ku tuhmeen arrintaasna aniga waxa wixii aan ka ogahay oo wiilka aan ka maqlay inuu bari ka yahay ay baande asiga kaliya ma dad badan oo ilaa 3 ama 4 qof saas amal aan ku arkay xabsiga ee jaasusnimo iyo falal oo dambiyeed ay ku tuhmeen ay tacdiibiyeen ayadoo ayagoo tacabaan ah oo dhiig oo meel kasta leh ay ku celin jireen oo qolka marka nin kale oo aan xasuusanahay Xasan Leezi la dhihi jiray wuxuu mas-uul ka ahaa hay'ad oo gedo ka shaqeynaya Xasan Leezi la dhihi jiray
marka nin kan ay ku tuhmeen Kenya inuu jaasuus ahaayo iyo waxaas oo dhan iyo waxaas asigana waa la tacdiibiyay iyo niman kale kaasaan arkay macnaha waxay sheegeen qaabka ay marayaan qaabka ee xarakada ay wax ku xukumayaan gaar ahaan waxyaabaha ku saabsan maxaabiistan noocaana way tacdiibinayaan tacdiib kadib markay adkaysan waayeen waa inay qiritaan marka ma fahantay khiyaar kale ma lahan marka way qiranayaan markay qiritaan way ka joojinayaan tacdiibka way daaweynayaan cunto fiicanay siinayaan waxay diyaarinayaan inuu ogaa inuu caafimaado inuu wax yar oo caafimaad inuu ceshado kadib filim ay ka duubayaan ma fahantay filim isagoo qiranaha ay ka duubayaan marka markuu cunto fiican la siiyo oo la daaweeyo ma fahantay kadib camera loo keena kadib cameraga hortiis wuxuu sheegay ay falta ana falkaas ana sameeyey u qirana wixii ay rabaan isagoo ku qasban aan khiyaar lahayn aan maxkamad la geynin nimanka tacdiibinaya ayaka ayaga ka duubayaan ma fahantay kaas kadib filmkaas iyo videogaas waxaa la geynaa qaadiga guud iyo amiirka xarakada aa la geynaa videogaas way feerinayaan videogaas kadib xukumkood ay ku salaynayaan videogaas waa qirasho ma fahantay laakiin maxkamadna lama saarin qaadiga wax uu ka weydiiye lama arko ma fahantay marka videogaas kadib markay feeriyeen bas waa lagu xukumay dilta ogoshaa loogu xukumay jaasuus waaye iyo murtad waaye waxaasay dhahayaan kadib fagaara ay keenayaan qaadiga oo wax meel oo wax ka akhrinaya meeshaas wax lama soconin aslan ma fahantay waxwaa loo meeriyey waaye intaas sheeg waa intaas fa xaqiiqada xukumkaas waa wax macnaha oo cajiib ah aan arkay laana banaanka ay sheegayaan ani cadaalad aan wadanaa shareecada aan wadanaa waxaas oo dhan way khilaafsan tahay shareecada ma fahantay shareeca kuma jirto inaan ku xukumtay adoo maxkamad saarin aslan ma fahantay marka kaata ayla weynaatay ma fahantay marka macnaha tacdiibka waxa lagu sameynaya muxuu sheegay marmar ay sheegayaan ul ay ku dilayaan marmar cijiya ataa way siibayaan waa tacdiib oo daran ah tacdiib aad u daran waay maxamed fatiika ayaa xaafadaha london ay soomaalida ka degan tahay ka soo sagootiyey cabduqaadir muumin oo hadda horjooga wakiil uga ah daacish soomaaliya iyo takar waxaana markii soomaaliya uu yimid la wareegay bashiir qoorgaab iyo xasan turki oo labadaba dhintay saciid cabdulla dilib oo isaga ka mid ahaa al-shabaab intii u dhexaysa 2008 ilaa 2018 kana mid a dadka ka haray fikradaha xagjirka ah ayaa ila wadaagaya xog la xiriirta xabsiyada qarsoon ee al-shabaab dadku ku cadaabaan wiqaa'iga mataqaana waa amni daakhiri wuxuu ku maqan yahay xarakada dhexdeeda xarakada dhexdeeda maanta waxaa laga raadiyay abdi mataqaana oo wuxuu ku leeyihin jawaasiisaan raadinaynaayo qofkay rabaan inay qabtaan xaqiiqatan dhallinyaradaasaa ujeedadoo maxaan ku yihahdaa iyagoo maaragtay kalarka lahay la keenaya barxaddaas mataqaana la dilay intooda badan wax maaragtay ii sheeg shaqo ku leh kiisaskaasi u dilayaan ma ah dilib waxuu ka mid ahaa faraacyada warbaahinta iyo amniyaadka oo uu ka gaaray darajada bare ama macalin waa sidee dumarka al-shabaab ugu jira xabsiyada bal haynoo sharaxo saciid cabdulla dilib matalan xabsiyada gabdhii soo xiraan ayay u xiraan maaragtay jaasuusnimo gabdhihii waxaa mataqaana xabsiga waxaa mushrifka ah rag raggiya maxaan ku yihahdaa ayshee gabadhi tacdiibinaya raggiya isijawaabayo marka islaamnimay sheeganayna sharciga islaamka meesha kaga jirto inuu nin rag maaragtay gabar istijawaabo oo xabsigana isaga mas-uulo ka noqdo dowladda gabdhi way soo qabataa lagu eedeeyo shababnimo laakiin nin rag lama tacaamulo xabsigii ku jirto gabla waardiyeyso agteeda nin rag mista ay jiro baari waxaa u noqotay gabar k
كيس كين ولا فضية أي تام مارتي شيء مش كوجر دو قاعد دول دو كوجر كيس بدون قبر عارك ولا فضين جري تبعنا نير رجل لما تعمل وجر قال ليش قال تعمل وجر تي مش كوجر مصاب دشدة قف كان لوش اللورد في الشباب ده حدا ضواه استان كله أو أي سان كزولين سيداين الجيلة أو لود دل دل كي جذني بحاجة دول يا بني كليهن جذني والنمبر كيس الرادي أو محاك ويرش الله سعد جذني يركم تقنى يديرين وحليين ويجور حنا حتى عليين جذني ويرش الله سعد أنا برضو ذني كان رادي وهري ويرش جذني الله سعد كم وعي خانه أقوم بوملا حنا بركود رادي ما يقان وحاك كل يا بني اللي يرادي محاجيل عبد الله محاجيل عبد الله الناس كقبلية وهامارتي شيء وحمية دي متقن قبل كيكون أنت لكن وحاسي وحليين مارتي أفرقنا دولار وحاسي متقن أي شيء عربي أفرقنا دولار مارتي شيء يعني واقع أنا مش وكان هذا اللي كسوق أنا عدي سان خان أفرقنا دولار كله كلها مارتي شيء ولي عدي سكر دحي ولي سكر دحي وحوجة تكوي السوق على تاسو متقن لكو قتين عربي كانوا حبان نعيق للشقي عربي متقن ليين مليون متقن كأبلغ غادي لعكتو إنه هينجري لعكت شو متقن أمريكا وهينجري دور بغلقونا هذا حمر وجوه قال كله يوحول الشقي ما قالك حمران كوجه العجوز وهينجري طلبات عربي بحتان كوجه البنجر لبكون إيوه كويتون لبيتون مرة دي متقن أمريكا ويدي سنجر مرة بينه فصح ولو دي دنا تكره تسد حد مركوب بحي عربي وحوها يوريشي قواريو هاي وحايو وحو هاي العقيدة ووريجي وحاتاس كسيدرن وحصو مر مركوب بحي مارت شباب كيو الحمر نكاها دوني جاسوسي هاي ومارتي شي إربور كيو بكب بحي كلاي مارت قليان ولا شغي محاكو كلف متاني وشباب كيو الحمر هادنا وقلبا قطرتو مارتي إلا دو أوقي مركا ساسو كلا رقنا وحاسو كلا وحان لسي قدي جاتي مرا كل الرقم تقانا ماشي الرقع اللي حفر ليو شقي سناي كدي من المكان وحالا قدكتا كبش الفداء اسكيب قول